history baa jira oo dhintalkiina uu soo maray. Aan isleeyahay exactly cabsida dhintalka laga qabo, inkastoo caafimaadka la wada yahay, haddana dhintalka laga qabo taas baa sababta. Aan isleeyahay berigiini hore waddankeenu maan lahayn professional dentist, maan lahayn nin jaamacad ka soo baxay oo muxuu ahaa dhintal 6 sano 7 sano uu soo diyaariyey, kusoo takhasusay oo ku shaqeynayay, maanan lahayn. Waxaa loo tegi jiray qolooyin traditional ah oo geedihii hablo ay ku dhuli jireen dheelaha ku baxay ilka qobay. Aad u wanaagsan oo clientigiiga ka mid ah, bukaanadeeda ka mid ah, ayaa maalin wuxuu igii sheegay history, markaa soo xasustay ilaa iminka la qoslo, wuxuu yidhi inan baa wuxuu yidhi walaalanahay ayaa dhakhtar geenay. Dhakhtarkii markaan geenay wuxuu yidhi dentisto ula jeedaa xilligan professionalka kan soo bixin ba ahayd. Marka xilligaa iminka hadda instrument badan baa isticmaalnaa, kobiyada badan iyo ma jirin, qof kobiyo in la siiyo, meerbaa laga siina, wax dhan lama garanay. Wuu fadhiisay, marka goos buu ahaa. Goosna waad garanaysaa suu ugu adag yahay, nervooyin badan baa ku xidhiidha, iligii oo qof iliga xanuunay baa garan karaya, nervii isha la xidhiidha, nervii dhegaha la xidhiidha, kuwii iishagaan qofki ilig marka la qabto isagu wuxuu ku imaanaa intaan dhan oo meel u fiican aan lahayn. Bal iska daaya dhakhaatiirta ENT-ga ka shaqeeya qaarba waxay iisoo refer gareeya kiisas oo dhegt drymiska dilaacay oo dheecaan ka soconay. Maxaa sababay? Waa goos un baa sababay, nervooyinku isku xidhiin. Qof waxaad arkaysaa naaska bararay oo iishagaan scan la soo saaray, naaskiisa waxba qabin. Marka dib loo eega examination loo sameeyey, problemka uu noqday maxay? Waxa ilka ay ka yimaadeen, ilkihi marka laga daabay oo bogsa. Marka nervooyin badan baa ku xiran ilku. Qofad waxaa arkaysaa ilaah naguma keenay, ilig baa laga saarayaa, iligii buu ku adkaaday, iminka ma dhacdo. Inta badan xilligi hore dhici jirtay ilig marka sida looga saaray muxuu ahaa anesthesia badan kan la siiyay dhinacaan iligii ishi jirtay oo isha baktisaba. Qofki iliga waa laga saaray, wuxuu leeyahay digsore gacantaad iga qaade, war gacantaada kumasan hoog sidii almost ishii baa baxdayba, aragii baa baxay. Waa dhibaatooyin ay dhici jireen. Marka waxaa dhici jirtay, marka cabsidu meesha ka timid waxaa ahayd ninkii marka sheekadii baan ku wadaayay waan geenay buu yidhi bahasha lagu bixinayey oo biinsaday ku qabteen. Biinsad marka lagu qabto qofka waad garanaysaa yoodaya xanuunka iliga. Nin xoogan waa nin ka saariyey, marka traditional buu ku saariyey 3 jeer. Markuu sidaa yidhi way isla kicin. Waxaa jirin marka rool ay isticmaali jireen mar haddaa qabato lama daayo. Waa cajiib qofkii xanuunka waad ku bilowday, haddaa sii daysana marka kama ogolaanayo in aad qabato. Markuu haysaa diin ruulkaas bay isticmaali jireen. Markuu sidaa u qabtay, markuu isla kicin. Ninkii saaray nin xoogan buu ahaa, xoog bay isla xarbiyey. Marka waxyaaba marka aan ku qoslay waxaa ahayd markii oo isla istaageen, lugtiisa inuu u dhigay ayuu dhulka ku dhuftay, madaxiisa dhulka ku hayaa. Marka iligiibuu ka saaraya mogtaa sii diin wey ruulkii baa isticmaalaya. Ninkii oo chief oo markii gooskii baa usoo baxay, waa haystaa chief buu yidhi haddaa doonto. Waa nin marka ii sheegeen wix neerfa isla xanuuneen dhiig baxaya. Ninkii waan qaadnay buu yidhi dhakhtar baan geenay. Iligii marka sidii buu kaga saaray. Traditional marka sidaas baa loo shaqeyn jiray. Dadkii marka wixii arki jireen ayadiisa ka sheekeynaysa, allah hadda ka hor ilig laiga saaray, laa ilaah ku kale ka sheekeynaya hor wiiarkeen. Ku kasta marka wuxuu leeyahay war nin iga daaniy xanuunkii baa yaale. Dadkii ma oga marka qalabkii inuu isbedelay, dhakhaatiirtii ka shaqeynaya imika traditional in laga tago, dhakhaatiir oo jaamacada kasoo baxa aqoonyahanaa inay ka shaqeynayaan oo garanayaan waxay sameynayaan. Ma garanaysaa anesthesia kowi baa la isticmaalaya oo qofku waxba ka dareemin. Marka historigaas yar ayaan isleeyahay soomaalidu waxaa ku qasabtay dhintalka inay ka weecdaan. Historigaas yar baa jiray. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha